fiilimkana waxa uu bilaabanay waxaana arkayna gabar la dhahana guu aabaheedna waxa uu ahayna maniineer waxa uuna ku dhintayna shil gaari maalinkas kadibna gurigeeda ayay kasoo tagtay waxa ayna noqotayna gabar faqiir ah oo ku shaqaysatana dalaalnimo waxayna rabtay inay guriga aabaheed ee iibisa laakiinse waddo kale waana inay ku dhex iibisana ablicashon lagu dhex qabsanaayena balan waxa ayna shardi ka dhigtayna qofka raba inuu iibsadayn inuu ayada gursado maalnkastana waxay ahaydna mid la kulmaysana nimanka taajiriinta ee rabana dhulkaas inay iibsadaan waxaayna usoo bandhigaysayna nafteeda maalkai ugu dambeysayna guu waxa y la kulmaysaana nin kasoo balansadayna abkabdialimali او إنه انو يهينا فخير ايضا وحي اشيغيسا غورغ او رابي انو ابسدان العاق تيس وحا ان اهينا قالي واساقن واحو كلا انو واحا كاشاقستان بارد وحا انا كساميان العاق اد او ملايين ايانا ساند كاستا كسامي واحا او دا انا سفوذود او كو ابسدو قون واحا اي درميسا انو فلوحيا واا انا كعب سانيسا وحا انا شرد او يا سا مقعد وكو قرن كو قران مركو كي ابسدو وحا ساس او ساميسين وحا رات انا كتا قلوست او سانكا قادانين لكيس اساق ايا واحو كو عسان علشان مقعيسي مقعيد مقعد او قران او غورغ او وكو سيان العاق تاس قون ادام عايا اي نكو او قلانيس العاق ssi loo saxiixana hesiiskaasmise waxa uu noqonayaa tuug waxa uuna ka xadaya xataa shandadeeda waxayna aadaysaa xarunta booliiska kuwaasoo xataa wax uu awoodi waaye inay u qabtaan ayadoo xanaaqsan oo niijabsan ayana waxay tegeysaan gurigeeda waxaan aadayna dhinaca kalena mangalu kaas welibana asagana ka shaqeeyana dalaalka dhulalka isla markaasna waxa uu dhul ka iibinayana ganacsata rabtayn inay dhulkaas ee ka dhigtan mool ganacsi waxa uuna noolaayna yaakii wax uuna deganaayna isla guriga gu ee degi rabtana mustaqbalka maalin ayuna guriga waxa uu ku laabanay asagoo niyijabsan kadib markauu ganacsatada awoodi waaye inuka iibayn dhulkawaxa u laabanayna guu oo dharkeeda ku dhaqaysana kasaaladda waa is daaranaysaa waa ayna qubaysanaysaa waana isla wakhtigii maangulu uu dhaqaayayna qudaarta uu rabayna inuu wax karsado asagoo alaabta dhaqayana hal mar waxaa si gedisa ugu soo bixaysana baasha lagu qubaysto ee laheedna guu waa uu la yaabaya meesha ay ka imaatay waxaana aadayna guu taasoo weliban ayadoon qubaysanaysana qudaar ku dhex aragtayna meesha ay ku dabaalanaysay waana qudaartii maanbulu uu karsanayey guuna si dheksila ay musquush ugu soo bixaysa waxayna blabis ina gacanteeda ay ku shubtana saabuunta waana isla waqhtigii maangulu oo timihiisa uu dhaqaayay laakiinse waa uu yaabaya kadib marki uu ku arkayna shaambo o isaga uusan ku shuba waana shaambada isticmaalaysayna guu maangi markauu furana digsiga cuntada waxa uu arkaa dharka ee laheydna guu waa uu yaabayaa kadib markai guriga aysan qof kale aysan kulol noolen inaysan jirinna gabar u imaato guu waxay bilaabaysa inay tinteeda ay ku qalijisana foonaya isla waqhtigii guulu oo asagana uu furaayena gasaca buurka si uu u karsado meesha hawa kulool ay ugu soo bixi laheydna ayadana waxaa u soo baxaysana bowdhar lafdoodana si dhaqsal ayay waxay bilaabayaan inay ku jiiftaan calshaan si aysan ugu waalanaynna wax dhacaayo habeenkiina arrin layaab le ayaa dhacayso abdixalim calina waxauu arkaa guriga guu iyo guriga med oo is dhex galaaya sida inay yihiina hal guri guu imaadna hal mar ayaa soo wada ka كعيان وحين سارك عليك أز كسر جد وأين أنا حيان قون أنت حنا غدا أين مدي سوق <applause> وحين <applause> أملينس إنه يهين توك هل مر أين وحين بلبي لبدو إنه في ريان هريده ذو وحين أركان وح كلا إنه دعيان مدي كست عليك كمدا وح ودرم إنه نول يهين سنة كدوان مدي ككلا وأسل هل عالم كودن وأسل حقل أول أقونين صوبتها مدي كست عليك كمدا الباب كجوري سنة مش أيو كوي قون مدي الباب كيس أيك بحسا وحين أركس إنه جوتنا كون سجال بقول سجاش إن سجال كي وحين أركس جريش هرئي ودوين كي هرئي دتك وألبتو قيان بيو وح ونهاين عالم كدوان hormidna guu albaabkeeda marka uu ka soo baxo wax uu arka inuu joogana labada kun a sideeda waana caalam wax kasta ay cusub yihiin oo ayna hormarsan yihiin u arkaayana markii ugu horreysay guuna gurigeeda aya soo galaysa ayadoo naxsan oo uusan aqooninna wax ay sameyso mar kastoo albaabka ay furaan ama wax uun ay sameeyanna labada gurina waxa ay bilaabayaan inay sii dhex galaan ilaa marka dambe guriga qaybo ka mid a uu burbura uuna kasoo dhacayna ayada suwirka aabaheeda oo meesha saarnaay aada ayn u xnaaqaysa waxayna arkaysaa suwirka inuu u qaybsamana laba qaybood nus kamid ana suwirka waa la waayey mingina waxauu dhahay anigu aqaanaana meesha suwirkaas lagu galaywaxaan ku qornay adwax una ku dhahaa aniga ayaa ku geyna waxa ayna kabaxayaan albaabka waxa ayna tegayaan guriga guu ee hore guuna waxaay halkaas ku arkaysaan aabaheed iyo ayadoo yariis ah waxa ayna bilaabaysa inay gashana guriga laakiinse markasta guriga u sii dhawaanaysana dhulgariir ayaa bilaabanaayo minga ayaana mesh si dhaqsila ugu soo kaxeyn intiisa dhibaatada aysan sii badanin cabdixaliim macalina waxa uu fahamaya guriga guu ee rabtan inay iibisan inuu yahayna guriga ay ku nooleydna yaraanteeda intaas kadibna guu waxa ay dib ugu soo laabanaysaana guriga ayadoo weliban aad u murugeysan kadib markii ay awoodi weysayna inay la sheekaysataan أنا أبيه ذا سلام عليكم فكرت كل آية كسر نعيس إني أبيه كبو كوا عدنا تلفا كمد من أيد أي واح وقعد سنة يا إني أشكت إنه أسق إنه خد دونا إني تاجر أهن مستقبل كا وحق كل إنترنت ككرات سواء يفضل ضهي لكن سكمبيتر كآية جريرة كدي مرك مجيس أو كوخري لابد يقولون وحي بلابين إني سيف عن إس كسيد حق جلان وحي فهم يا لابد إني سنسمك وسن جلان إني إني فرق استان واحد عيد دونا مستقبل كي واح على صوت آفي يقولون وحي بلابس إني مد إيه كوا لس واح إنه سنة كا واح كجورتان وجرجاجا من أسقنا هذا الكذا أيو كسر جنسني dhaya adiga guriga maxaa uu guuri lada aniga si aa ugu noolaadana kunsagaal boqolsagaasagaalkii ayadana waxay ku hahaysa aniga ma hestiina lacag ah ku degana guri kale midna wa ay ku adkaanaysa waxaanan oo cadaanaysa inuu yahayna qof aada u wanaagsan bis waxa uu ku dhahaya haddii guri kale xataa aa degtid adiga algayaaba ninka kale ee dignajer aniga camal ahn inuusan ahayna nin wanaagsan ee iska noolaa guriga ayadana waa ay ku qanciysaa intaas kadibna guriga ay waxay ugu noolaanayaana si wada jir ah mid kamid a shirkadaha tignolojiyadda sinisyahan joogay ayaa waxauu bilaabay inuu u sharaxana maamulihiisana barmuudaha waxa una ku dhahaya waxa aawoodna ina caalamkeen aan u furnana mustaqbalka si aan u hormarna aan usoo ogaanana wax dhici doono maamulahana aad ay ugu helayaan fikradaas waxa uuna bilaabay inuu senisahanka u weydiiyana meesha ay ku rumoogi kartana arrintaas senisaankana mausan oqoonin inlaha dartaan aan bal usoo laabana guu imid oo sariirtooda ku kala barayna dasiaysa gudbiqoaalemid guu ay wau weydina sida iskaga soo badeshi qof taa jir a oo u noqotayna faqiir waxay u sheegaysaa qisadeeda maalin maalmaha kamid a in aabaheeda ee la dagaashay waana kadib markai ay darantayna inuu shaqada uu ka jecel yahayna ayada maalin ayuna kasoo dahay waxa ayna bilaabaday ina wacdeen wax ka badanna hal mar ilaa marka dambe ee wacdeyna dadka ay taqaana oo dhan oo asaga ay yaqaaneen ugudambeyntiina waxay ogaatayn inuu ku dhintayna shil gaari kadib marka asaga uu cabsanaayay maalinkaas i saacaddaas laga soo bilaabana nolosheeda o dhanna waa isbadeshay luna waxauu bilaab inuu ka qosolsiiyo uu dajiyey ilaa marka dambe ee ka jiifatay wa u soo kac wax uuna bilaabay in isku diyaariyy uu aadanay shaqadiisaguna waxay ahaydna suwaxdii mid ka shaqaysana mel lagu iibeyna faraantiyada dahabka ah halmar gu waxay arkaysaa mido ay s yaqaani jireen oo saaxiibo ey ahaa jireen oo soo gelaysana meesha waana gabartii ka xoogtayna ninkii ee jecleed gu waxay bilabaysa inay iska sibtana dharkii shaqada waxa ayna iska dhegaysaa qof meesha wax ka iibsanaayey gu waxay bilabaysa inay iska dhegtana naagtaajirad ah waxa ayna bilabaysaa saaxiibadeeda meesha kala shaqeyneysa ina ula hadashana si aan caadi ahayn shiow ayaa arkaysa waxa ayna su-aadeysa dhinaceeda waxa ayna ka raaligelineysaana maadaama ay ka guursatayna saaxiibkeeda mar hore intaas kadibnawaausheegas gursatan nin tajire laba san ee kula nooshahayna farxad hadalka ayay sii wadanaysa waxaayna ku hahsa anigana sidoo kale waxaa maqlayn ina adigana guursatayna nin kaloo taajir ah guuna hadalkaas ayay ku raacaysa sis meesha aysan ugu ceeboobin wna waxay ku hahsa casha ayaa kugu casuuma calshaan si aa ninkaaga u arka waa ayna ogolaanaysaa ayadane fikradda ayaa kusoo dhexaysa waxa ayna usoo ijaaraysaana kor lu waxay ku dhahysaa iska dheg inaa isqabno oo kale waxaana noqotaana nin taajir ah waxayna ugu degeysaa inuu dharkan u wasaqay maadaama ay yihiin ijaar habeenkii markii la gaarana guriga shiow ayay isku raacay meesha ayana ku wada caweynayaannamaawood inuu hadlanaguayaa waxay ku dhasa asaga ma ahana qof hadal badan waxay bilaabayaan inay wax cunaan waxa uu aadaanaysa lu inuu yahayna qof iska caadia uusan ahayn qof taajir ah waxa uuna dhaqmaya si aysan u dhaqminna dadka taajiriinta ah guna qalbiga ayay ka gubanaysa waxa ayna dareemaysa in meesha ay ku ceeboobi rabtana caawa halmar lub waxauu ku dhaha kuleel ayaa dareema kadibna waxauu iska siibayaan jaakada taaso weliba ay ku qorneyn tikitkii o ay kusoo ijaarteen akan waxa la yaaben nin taajir a oosoo ijaaranayenajaakaduayaan arintaas moqifkeeda badbaadins waxan ku dh aawis ayaa laga rabaaqa inu qabto asaga ayaana ciqaabi doonaninkeeda ayaa waxauu wediina wax uu qabtanao n wuxa u u shegaya hadalka ay soo xifdisiisayna gu oo ah inuu dubay uu ka shaqay uu halkaas uu ku arkay ayadana uu ku guursaday kadibna uu siyayna faraanta ka samaysanna luul show ninkeeduna waxa uu ku dhahaya aniga xataa hadeertan dhow ayaa ka bilaabay inaan ka shaqeeyna dubay gu ayaan hadalka ka kala jaras intuosan lu uusan sheeginna wax qalad ah waxayna ka sheekeynaysaan xiriirka kala dhexeeyana luu halmar si kadiis ayaa luu waxa uu dhahayaana kun sagaal boqolsagaasagaalkii qof jooga miyaa rumaysanaayo in labadu kuasideedd guryaha keligooda ay hagaajin doonaan noolayaal ka imaadayna cirka yacnii waxa uu ka waday roboodyada guryaha hagaajiya laakiinse ma fahamsanognwaay bilaabas e ka murugootan wax ku dhacaayo on waxaa bilaabaysa ina ku jeejeysta ee ku dhahdana maxasuustaa markaa boorsada iga qaada jirta oo qaaliga aheyd waaga weliban aad dhiga jirnayna jaamacada guun intii xanaaqda ayaa waxay bilaabas ina sho ee aamusiyso miiska ayana waxay ku dhufanaysaana gacanteeda hal mar gacanteeda ayaa waxaa ka dhacayna farantigi kujir waxa uuna gelayaana dabka waa uuna dhalaalayaa ayda oynis ayayna meesha ka baxeysaa waxa ayna tegaysaana guriga saaxiibkid lion waxa uu bilaaba inuu dejiyo waxauna ku dhahay maysan aheyn in saaxiibadda a u sheegtidna beentaas guun waxa dhahs aniga waxaa ka murugeysana inaa heysaninna lacag lion waxa uu bilaabay asagan inuu u sameeyna wax kasta si ay uu qosasho ايضا كيك شوكولات كسميسن ايون اوكيني اد ايون اوفر حسا هل مر تلفيشي اي وحي كمخليان حيسين وقودها هاي نقف كي ترتكا كوكو لستوحا او نقود دونان تاجر اي كان فكرت اي كسود حسوحا اي نبلابين اني اذان حافيس كلاو دو كون تبون ازديدا تاس وليبن ايالين تكديد اي لو قول استين سنده كوري يو نن وحنك احرا دينا ترتكي كو ساقال بقول ساقاشن اي ساقالكي ويسو قادن ترتكا اي نقو قيب إنه اي كو هستن انو يهينا دونان وقت يو دونان وا اسلا قادن اي وحي نهينا كو ااد وفرحسن او كفكرا اي نوح اي العكتاس

سؤال يقول <applause> أيكو حنقسن وحين فهم يلبد السمن إن سن وحقش أي حينين قولوا وح بلبس منقول قولوا إن كل قهل سن وضد الأحد ذا أول مشك لي جرتان على العدين تاد يوجي أي قرحوين هاد وح أي بلبس إن هل من عدك إذا روا أو سبدلها مرك عرقتين مدلو أو كسر مخضنة تلفزيون كا وأنا كده مرك ونخضين تاجرة أو لهن الشركة ذو وين لون مرك وتلفزيون كاسك عرقنا أو فرحة كده مرك ونخضين وح وكل يجري يقول وح بلبس إني رالي لسنة مادام دام أو هستان العقد أو اسكن أسجن أو كحناقة منع فينا ين وح وبلبس إنه دي سنة كلي جيسا wax uu arkayaa naftiisa ayadoo hadleysa oo weliban aada u faraxsan bis qawaaniinta u dhexaysana labada saman waxay ahayd inuusan qofka uusan is arki karin asga mustaqbalka hulka o dhana markau gariira ee sarta ee soo dumi rabtana dadka meesha ayay kakala cararayaan halmarsi kadis ana luuga mustaqbalka joogan waxuu xasuus ahaan u arkayana gabar layaable asagoo la nool waana isla waqtigii luuga hore uu dhaawacmaaya kadib markii ay kusoo dhacdayna miraayeed luuga cusub ayaana markii ugu horreysa wax uu gacantiis ku arkaya dhaawac cusub oo aanan hor usoo muuqanin halmar si kadis ana lg wax uu arkaana gu oo u carareysana luuga hore waxaan ogaaneyna luuga mustaqbalka kunool inuu yahaybninkaisa irkada bormuudaha baarto asaga ayna sabab u ahayn inay labada caalam isdhex galaan waana qalad uu sameeynaysayna sahanka meesha ahaydna inuu ka dhigayna aadu kuaaaiyo todobada waxa uu ka dhigayna kun sagaalboqosaaaaniyo sagaalkii menguluna waxa uu u sheegayaa wixii uu arkay waxa uu gu digaya hadii guwa ey soo gashana noloshiisa hore inay soo geli doonto ee saameyn doontana noloshiisa mustaqbalka waxaana suurta gala inuusan qaadanayna go'aanadii waagii hore uu qaatay oo kale duwna waxa uu ka cabsanay inuu waayana wax kasta waxa uuna go'aansanay inuu raadiyayna uu aadana meesha ay joogtana guuda mustaqbalka joogto waxa uu ugu dambayntay ugaaniya uuna tegayaana meesha ay ka shaqeyso oo waxuuna ku casuumaya cashe ayadana waxa ay dareemeysaana luuga mustaqbalka joogo inuu ka duwan yahan lugaluugana niyadiisa waxa ku jiro ama rajadiisa inay tahay inay ka fogaataa ayadana mustaqbalkiisa waxuunkudhad wadadai aa soo maray markaayara haddii aa soo mari waay markaana waxaa ka baxaya samanka oo dhan waxaanu kusina lacag kastoo aarabtid waxaan kuu gadaa guriga aarabtidee nolosheeda hore dibha usoogel ayadana waa ay ka ogolaaneysaa mengalu gaarigiisa aadka u qorxda badan ayuuna ku qaadaya waxuuna geenayana gurigeeda lugii horena mustaqbalkiisa ay waxu ka arkaadaaqadawandaremamuaqaa daqof asaga ka duwanna sida hadda uu yahay guuna luu aya waxay kudhahsaa anigawaa ku qasbana ina hadeertaan aan kaa tago gudaha ayayna waxa ay ka dareemaysayna murugo bis waxa iska dhsa qof faraxsan waxaana dhesa labagorob waa isla joognaa intaas kadibna alaabteed ayay soo qaadanaysa waxayna soo raacaysaan luuga mustaqbalka waxaayna u guuraysaan guriga ee ku riyo jirtay mana aysan ahaynna mid faraxsan sida ay u malaynaysay luugii hore asagoo keligiisa guriga joogana waxauu arkaya uu dareemayaan inay irida ee furan tahay ay ilowdayna guu inay xirto waa uu kasoo baxaya waxa uuna u imaanaya ayad asagoo iska dhigaayan luuga cusub waxa uuna u keenaya shandadii ee kasoo tagtay da ay fahmaysa maadaama tikitka uu ugu dhegan yahayna jaakada uu soo ijaartay qaabka uu dhaqmaayana waa ay ka duwan tahayna luuga cusub intaas kadibna waa ay oynaysaa waxaaynu ku dhes naftaada ka daxadar kadibna wa ay macsalaameyneysaa sidaas aynu u kala tagaa labadooda waxaan aadaynaa luuga mustaqbalka joogo wax uu bilaaba inuu hagaajiyn albaabka si qaladka a ugu furmayna mustaqbalka bis luu wax uu ahayna mid murugeysan aaan oquonina sababta hal mar waxa uu gala xasuusa luugii hore iyo luugii dambe ah waxaan ogaanaynaa luugii hore noloshiisa inay aad isku badashay ay noqotayna mid wanaagsan uu awooday inuu xifdiyana shasiyadiisa asalka ah wauna sabab u noqdan ia ku nolaatana noloshii ee rabtayn inay ku noolaato luuna waxa uu maraa isla wadada ee maraysana gu laakinse samanka ayaa kala duwan waxuna arkay carruur ku ciyaareysan waddada geeskeeda bahal hal mar waxa uu arkaa waqtiga inuu istaagay dadka dhan ee u socdaana gadaal waana isla waqtiga guu ee dareemeysan isla dareenkaas waxayna iska dhex arkaa marayadaha dukaanka waaba aygoo joogaan hal meel laakiinse aana awoodi karin inay istaabtaan way israadinan waa ayna isbursan ilaa marka dambe ay istaageen mid kastana midka kale ayuu mac salaameynayaa luuna waxa uu u ballanqaaday inuu arki doonana mustaqbalka ee wada noolaan doonana markaas weligooda guuna way ku farxaysa waa ayna qarsoomaysa adaganamuqaala لك سادس أديقوا <applause> يا بابان فيمكنها ايدين قرؤوا عوديين عبد الحليم علي وانا أنيقا وحنا قلت جارين الجيت توبس وأينهم مخالف لمقالدة حجاج مع السلامة